maasigan waxa ka sameey doonaan afar shay afartaa shay wixii ku sii doonaan writing lighting iftiin qurux badan gacantaada raaliso isla maalintii waa dareemaysaa isbeddelka ku imaada gacantaada soo dhawaada السلام عليكم أصحابي وأنا سلام سيدي حالتنا كبرما وأنا يوم مركز سلطة مقال عصب إذا وذا إي فيديو كل عصب فيديو وحوكو سابسنية إي ديكور استيار إن شاء الله إي وحايد كفا إيدين يا ماس كعمها وايت ينسين يا عدين يا كعمها نقرح كاليها إن شاء الله وحان قسم مدون واس الأرك دونا ساو جيدي محاواي سلبوكا هالكاس كوي سناع سلبوكا ديفا أجيد اللغم الشيكي كرو سيثو قلو حالكان كوي ستا هرود huruudun ma taqaan jirka xawaaftiin iyo way cadeysa sama ee weeriraa soo qaadanay marka afaaraheena ku darsanayna insha Allah isoo dhabaada asxaabti oo subaxay idin la yaa please subscribe ugu dirigeli asxaabta hore la joogta like share comment ugu dirigeli marka waxa sameeyna salbukada soo shiideena kadib isku soo laabarna insha Allah salbukada waa soo shiiday salbukada aad u aqaan aniga salbuka kaliya oo qasa waa digirta cagaaran oo la karsado waye wasoo shiida hada waxay ku noqotay budacada ay ku noqoto oo budaha ka dhigay ma fahanteen wasoo shiida eeda soo shiida kooda kadibna waxa samaysanayna afaarahaas ku darsanayna insha Allah salbukada wax tarkeed laga ma sheekeyn karo xitaa waxa samay kartaa wajiga marsa kartaa wajigana waxay ku siinay iftiin oo degdeg ah ma fahanteen iftiin degdeg ah ku dhahay masha Allah tabarakallah huruudun waa taqaanin dhaqankeena waa waan dhaqaan qafal buu qaar hurud ina jirka qurxiso aan cadeeyso iftiin yar nasiisan faahanteen oo jirka dhinta maqaarka dhinta ka qaado hada waxaas ku darsanay xoogaa salbuka shiidan iyo hurud ina shiidneed ee waxa kale ku darsanaa qaanda leeyita leeyitada jirka way iftiineysaa way kala bixisaa wayna qurxisaa faahanteen qaanda leeyita ku darsade waa u jeedi maasha Allah tabaarakallah ee waxa kale ku darsanayna qaanda caane aanaha hadda heesid iyo gud way ka sii fiican tahay anan iyo wad hadda ma heesanin laakiin waxa haysta caana booro ku dhasan caana booro jirkan uu qurxiya uu niftiimiya ee waxa waa cadaan saaid uu ku siina insha Allah markoo inta qaraalka ku darsanayna waa isku dhex walaajiba u jeedin qaandada marsiyay fantin kadib waxa sameeyna biya soo qaadarina biyana ku darsanina insha Allah hadba ka saako biya soo qaatay marku u qiyaasanina maasigan waa ajiiba ku dhay soo probee gabdo hadda soo probee si qaybta commenti sa qaybta commenti yaadik arko waxa qaso aragteen soo tijaabi insha Allah maasigan aad ugu helay marka ku dhaqo maqaarkiya isla markii waa dareema jirkeega inuu wax weyn iska bedel fantin waa arko dinaa insha Allah been mi idin sheega maskana ajeeb waa ku dhac ajeeb ka dul ajeeb malay aad waa tan kusina waxa idin tusaa hal gacan marina gacanta kala mar doona insha Allah waa u jeediyad labada gacan waa same wax ma qawan faantin laakiin marka maray maasiga gacanta kala way soo bedel doonta qul saaid iyo libis ku bedel doonta faantin hada gacanta oo kaliya mar doona maxay la tusaal ahaan ay tusaaid ka tartigina waxa u sameeyno waad hadhow marsadona insha Allah marka gacanta kala waxay ku siinay bright in saaida iftiin qurux badan iyo cadaan saaida isla markiiba arki doonta insha Allah isla maalintii ka wada isla maalintii arki doonta hadaba soo marsanay xoogaa waxa ku haynay nusac ama 15 daqiiqo xoogaa waqtiga ku soo hayo oo isoo qalalaa u jeedin kadibna waxa sameeyna jirkaas ku xaqee maadaama caana uu leeyahay caana waxa ugtiin jirku ku dhagaan faan dabuqda marka maqaarka dhintay waxa saas ka sii qaaday waa ku sii xaqee marka u jeedin waa iska dhaqeena insha Allah asxaabi hadaadii ku cusubta fiidiyoga waxaan ka faa'iiday please waxaan ku leeyahay laag noosar adigoo laag saar halaaban insha Allah ee fiidiyoga hadda waxa way qaybii tababarowna laag noosar noona share gare hadii aad iyo abood insha Allah ee dhirigelinay taani ma fahantin hadda waxa sameeyay waa u jeedin biya soo qaada baaqul ku soo shubtay waa iska dhaqaa waa ka nadiifina marka waa in tusa gacmiga soo qalajina labada gacan difference weyn ama kala duwanaansho aad u weyn ka dhaxeysan faantiin hadaba u jeedin si fiican aad gacmaha iskaga dhaqay mar laba si fiican bi kala ku soo raacsi doona insha Allah inta aad idinka in tusaay marka waa soo raq gacmiga ilaa hore marsaday faantiin
آخرك وأكسى قعبي سيدا صوب دقي ما شاء الله تبارك الله كدبنا وحاس وقرجينينا كدبنا وسوس الله ورنا إن شاء الله هذا وجودي وسوق الجي هذا قعمه لفرزك ودحي في ري قبل كعاتي آمريني وحياة إفتين آد ودفرنسا كرهتان قلوة قلال وأجيدي قرد فاسار لكي تان اسمو دينا قطي إفتين يرنواسو قلو شانين أو قرح بدون عدان وايتين مركا دي آمرسو ستحبري كدب محا ستحبري هداد مرسطو وأركي قعمها قسبتل كوينكو إما دون إن شاء الله ويجيك حدا ومستقر تام فانتين مركا صحابي كبقبدي فيديو غسو كارني هدا بنتي لسوكار دي فيديو غلاك نوصار نونا شير غري وحايدن ليل هاي في أمان الله باي باي.